Madaxweynaha ay dhawaan dalkan ee Soomaaliland gaar ahaan gobollada bariga Soomaaliland ay ka baxday shirkadda saaminta shidaalka ee Galen Energy ayaa dadweynaha ku nool gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Tobir ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan bixitaanka hay'adda Galen Energy oo iyadu gobollada bariga Soomaaliland ka waday hawlaha saaminta shidaalka. Aqal Cabdiraxmaan Maxamed Aadan ku magac dheer aan jeex waxaan doonayaa in dareen baa maalmahan ka jiray magaalada Burco, dareenkaasoo ah in la leeyahay shirkadii way baxday, arrin nabadgelyo daraabay ku baxday, weecaynka waxba la sheegsheegay waxay doontaba ahaatee. Waxaanu ka doonaynaa wasaaraddii qaabilsaneyd ee macdanta iyo biyaha, waxaanu doonaynaa wasiirkii macdanta uu kula jiray heshiiska kula jiray shirkadda tan inuu dadka iyo shacabka u faahfaahiyo waxay shirkaddani ku baxday, waayo shirkaddani khasaaray geysatay, khasaaro ballaaran ballaaran oo deegaankii deegaan ma noola, degma ma noola, meel daaqsimi ma noola, meel walba waxaa la geliyay buldowser baa la gashay. Waxaanu doonaynaa waxaa looga baxshay waddada jinni falay baa loo baxshay waddooyinka ka baxaya, waana aragtay qoladina saxaafaddu. Waxaanu doonaynaa wasiirka macdanta iyo biyuhu inuu shacabka reer Soomaaliland u caddeeyo waxa ay ku baxday hay-addaasi iyo waxa saamaynta intaa le'eg ay geysatay khasaare ah, halka ay ku beegmayso in shacabka loo cadeeyo iyo deegaanka loo cadeeyo xaq baan u leenahay, waayo asagaa heshiiska la soo galay. Marka hore waxaan ahay magacaygu waa Aaqil Axmed Maxamuud Gaale, nin reer Togdheer ah oo cuqaasha gobolka Togdheer ka midana waan ka mid baan ahay. Aada iyo aada yaa waxaan uga xumahay bixitaanka shirkadaasi ay ka baxday hawshii qaranka ay u haysay. Aada iyo aad baan raygayga markaa muxuuaan uga xumahay. Cuqaasha gobolka Togdheer ayaa ka mid ahay, haddaad weydiiseen qoladiinan TV-gu saan u arko hay-addan tiri waxa baadhayaa shidaalka. Anigu horta markii horeba waxaan ahaa raggii joojiye baan ahaa ee xabadda kale hortegay ee labaatanka cashuur hor joogay hay-adda. Markaan arkay siday u soconayso iyo gubanay muuqan markeeba siday u soconaysaba inaa hay-ad wax soo saaraysa igumay muuqanin. Hay-adda bargooyin wada dhirta iyo degaan baabiis baan u arkaay. Haddii ilaahay naga kaxeeyana waxaan u leenahay alxamdulilah, milixna waa kasii daba saarayna. Laakiin haddii dee nimca la soo saaraayo in waddadeedii loo maraabay ahayd iyo hay-addii sharciga ahaa, soomaalidu waxay ku maamaadaa xalaal iftiin baa la qashaa. Shirkadani waynu u baahnay wax inoo soo saara khayraadka, hadday shaqaale noqonaysa iyo hadday manaafacaad kale noqonaysaba waddankeenna nimcada ku duugan, maadaama aynu u baahan nahay waxaa loo baahan yahay in sifo sharciya lagu soo saaro. arrintan dhacday waxa weeye arrin fool, annagu cidda ka dibeysay waxaanu leenahay shirkaddu iskama guurteen, markii hore xaaraan baa hayshay halka tiyo qaar horaa baxay laa leeyihin maraykan baa xaydhiin baa leeyihin, annagu halkan imeelka markii ay baajiyeen shirkaddu halkan jishirigi ay maraysay dowladu lama socdin in askaraa la socotay dowlad u dhaxaysa shirkadda iyo dadweynaha shacabka maanu arag. waxa weeye marka hore waa khalad inay wada hadlaan shacabka iyo shirkaddu. bilaahiba dadka ka kaxeeyey maafiya inima kanu ahayn si anugu arka aragtideeda, maafiyo ayay ahaayeen ciddala shaqaysanaysay wadatana, dee maafiya unbay ahayd. si kastaba haatee shirkaddani saamineysay shidaalkii ka waday gobollada bariga Soomaaliland ayaa iyadu xaalufin ballaaran ka geystay qaar ka tirsan deegaanada hoos yimaada gobolka Tobdheer, kuwaasi ay gaarsiisay xaalufin badan kadib markii ay jajabtay dhir aad u too badan.